kulanti waxaan wanaagsanaa qiyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada warka telefishinka wadaag qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra'iis wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo maanta daafuray dhoofinta xoolaha hilibka soomaaliya oo loo iibgeynayo dalka sacuudi carabiya dowladaha soomaaliya iyo shiinaha oo ka wada hadlay iskaashi cusub ee yeeshtaan labada dowladood isgaarsiinta dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir oo maanta ka furmay magaalada tan muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir aadhaduqa magaalada muqdisho oo maanta dhagax dhigay waddada maxamuud xarbi oo laga dhisayo waddo laami ah shir laba maalin uga soconaya magaalada tan muqdisho wasaaradda haweenka iyo xuquuqulisaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo muqdisho lagu soo gabagabay maxkamad ku taala buntland oo xukun ku riday dhallinyaro dhibaateeyey qoys danyara oo ku dhool magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari midooda afrika oo sheegay in talisyada ciidamada admis lagu wareejinayo ciidamada xoogga soomaaliya qaxooti soomaaliyeed oo laga soo daadgureeyey dalka liibiya oo la keenay dalka ruwanda goobihii ganacsiga degmada baraawe oo maanta gebi ahaanba xiray intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka wadaag.